maalin wanaagsan daawadayaal, waxaan idinku bishaaraynaynaa ama idin ogeysiinaynaa in jaanaalka youtube-ka ee qari joqod uu hawada dib ugu soo noqday, annagoona halkaa idinka sii wadi doona barnaamijyadii kala duwanaa aad kala socon jirteen qari joqod youtube. waxaana dib u bilaabaynaa barnaamijyadii aad ka daawan jirteen jaanaalka qari joqod ee kala ahaa sida wararka feed wanaagsan ood kaga bogan jirteen wararka ka dhacaya geyiga soomaalida iyo guud ahaanba caalamka, sidoo kale ayadana barnaamijka qisi iyo qosol oo ahaa barnaamij maadeysi ama xaraaba ah oo daawadayaasheenna aan ku madadaalin jiray ama xilliyada nasiinyaha ay ku jiraan ay sidoo kale ka daawan jireen. meesha ayadana kama maqno in lala taliyo dadka dhibaatada haysata ama waxyaabaha gaarka in lagala taliyo, annagoona barnaamijka uu magaciisu ahaa tali iyo talaado. haddaba halkaa nagala socda, ku dhufo calaamada xukumashada si aad mar walba u hesho waxyaabaha ugu cusub ee la soo geliyo youtube-ka, youtube-kaasoo mar walba aad wax cusub ka heli doonto 24 saacadood. waxaan sidoo kale u yeerinaa Nuur Maxamed Cabdiisi, bal intaa wixii faahfaahsan ay dheer uu noola socodsiiyo. Nuur, soo dhow. Waa dhowahay saaxiib, aad baa u mahadsan tahay Bashiir. marka koowaad aad baan u salaamaynaa daawadayaasha meel kastoo ay joogaan iyo si walba weliba ay noo arki karaan. waxaan ka raali gelinaynaa muddo sanad wax yar dhimana adigu taqriiban 8 bilood ilaa 9 bilood inaanan usoo gudbinin barnaamijyadii Bashiir oo aynu halkan ka sii dayn jirnay. barnaamijyadaasoo runtii barnaamijyo dadku ay aad ugu xidhan yihiin ahaa. barnaamijyadaas sidaad sheegtay baad ka dhawaajisay waxaa ka mid ah Talaadi iyo Talawadaag oo inta badan dadku noogu soo bandhigi jiray waxyaabaha baahiyaha gaarka iyaga u ah ama xaaladaha gaarka la xidhiidha oo fariimahooda ay noo soo diri jireen, taas oo asxaabta qari joqod gaar ahaan Faisal iyo Nasteexo oo maxaa la dhihi jiray tiimka qari joqod ka mid ah ay halkan udaadihin jireen. ragga maxay sir fara badan hayaan, xubab badan bay hayaan. barnaamijkaas insha allah waan soo celinaynaa haddii ilaahay xaggiisa ay ka noqoto. waxaa kaloo soo celinaynaa barnaamijka qisiya qosolo iyadana inta badan iyadana halkan aan kasii dayn jiray oo jaanalkan weliba wuxuu caanka inta badan uu ku ahaa oo daawadayaashu iyadana ay noo soo diri jireen waxyaabaha la yaab kale ee daawadayaasha badan ay ka soo falcin jireen ka mid ah faniga waxyaabaha maaragtay qosolka waxaas oo dhan bay noo soo diri jireen. runtii barnaamijku wuxuu ahaa dhalinyaradu aad ugu xidhan tahay hal qiso ani aad jeclaadaa jireen mar daawada ahayd nin baa yaa dhintay marka qabrigii baa loo qodayay. haahay barnaamijkaas sheekadaas waxaa ka sheekeeyey saaxiibkeen Cabdiraxmaan Maxamed Axmed. barnaamijkaas sidaas sheegtay ba muddo uu ka maqnaa hawada, sidaa darteed ciladaha ugu maqnaa waxay ahaayeen iska cilado technical ah, cilado farsamo, maadaama ciladahaas ugu maqnaa iyo asxaabtii barnaamijyadan ay bulshada ku barteen oo yaro kala maqnaa oo sida Cabdiraxmaan oo kale safar bay nagaga maqnaan. marka sidaa daraaddeed waxaan ogeysiinaynaa daawadayaasheena qiimaha leh meel kastoo ay joogaan inaynu barnaamijyada sidii ay ahayd aynu usoo celin doono haddii alla idmo dibu bilaabi doonaan. marka ama wejiyo cusub aad ku baranaysaan ama wejiyadii hore ayaad idinla socodsiin doona. waxayna u badan tahay in wejiyo cusub aad arki doontaan haddii ilaahay idhaahdo. ayagana waxaa laga rabaa sheekooyin cusub iyo ka rabnaa haa sheekooyin cusub kuwii hore aad baakinka ku haysay wixii oo dhanna soo fasaxdaan oo aad ku soo aadisaan halkii aad awal hore noogu soo aadin jirteen oo ahaa lambarkii whatsappka iyo weliba emailka dib baan kasoo sheegi doonaa kii hore laguma soo diri karo because emailkii hore waxoogaa cilad baa weli jirta. waxaad kusoo diraysaan email aan barnaamijka idin soo saari doono shaashadda iyo lambarkii whatsappka aad hore u haysan ciddii aan hore u haynin macluumaadkaas aan hore u haynin barnaamijyadii hore ayay ka heli karaan macluumaadkaas oo lambarka whatsappka barnaamijyadii hore ee qisiya qosol iyo Talaadi iyo Talawadaag labadaba wuu ku jiraa. marka lambarkaasna waad adeegsan kartaan whatsappkiisa emailka hadda shaashadda idin saaranna waad kusoo diri kartaan sheekooyinkiina. marka waxaan idinka rajaynaynaa inaad sheekooyin akhlaaq leh oo qurux badan oo haddii ay qosol yihiin aan meel kaga dhacaynin akhlaaqda soomaalida iyo islaamka iyo dhaqanka suubanaan meel kaga dhacaynin inaad noo soo gudbisaan sidaad horeyba noogu soo gudbin jirteen ayaan ka codsanaynaa daawadayaasha. waxaad qari joqod jaanaal kaga bogan doontaan arrimaha siyaasadda, dhaqanka, madadaalooyinka iyo sidoo kale arrimaha bini'aadanimada. ha ka maqnaanin qari joqod jaanaal. waxaa arrimahaas dhan ka shaqeeyey wariyaal hawshooda khibrad sare u leh, hal abuurna u dheeryahay. ballanteenni waa qari joqod jaanaal.